بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن قدبدا وررك كودا اوغو واين وها قيبكا هشيس كوكوما لخ قودب اي كلا صحيحدين حالي ريد الوزاره روبلي حمناها معارضك ريد الوزاره روبلو كواد كيسن اني كا غوانتا قباشدا دورشه حر اه بوغادين هشيسكي حالي لغو غاري مقدشو ميدوغا مشرحين تو شيغي ان هشيسكي لا غالين حكومه داخل غارسينتو كو كوبان ياو كليا برنامبخا باش عالم كوور كاسو سار هشيسكي حالي كلا صحيحدين معارضك حكومه داخل غارسينتا مدحونياشي هوري دالكا او شيغين تنازل بدن اي كسميين هشيسكي افقرد كاي حالي لا صحيحي حالاها كورونا فيروس اي سوماليا او بقول كيبا لباتن سارا اوسي كعيا مرك لو ايغو ديوانكا وربحينادا اي سو ساري سو زاردا عافيماتكا حوغاقا امان كاي بونتلان وغاري ديغانا اي كحوغين كوحدة داعش يا هاي ادى امنس انترناشنال او اريتريا كوي دي سيحا سوق كدعا دالكا سي اثيوبيا markale subax wanaagsan waa jimco waana 26ka bisha Janaayo sanadka 2022 intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kooda ugu waaweyn heshiis 6 qodob ka kooban ayaa xalay goor dambe waa xalay ay kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo waliba xubnaha midowga musharaxiinta kadib shir qaatay dhowr saacadood oo shalay ilaa ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho heshiiskan ayaa badi ku qotomay arrimaha la xiriira barnaamijyada mucaaradku ay abaabulayeen oo maanta jimcaha lagu wadiin barnaamij uu ka dhacay magaalada Muqdisho hase yeeshee la baajiyay kadib heshiiskan isafgaradka lixda qodob ka kooban afayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Macallimo ayaa akhrinaya lixda qodob ee heshiiska ay kala saxiixdeen xubnaha midowga musharaxiinta Ra'iisul Wasaare Roble wada xajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyay qodobada soo socda koow dawladda federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii Febraayo 2022 waxayna u tacsiyadeenaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga mashruuciinta ee waxyeeladu ay ka soo gaartay waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen labo sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo barnaamij si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo sidaa darteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah saddex dawladda federaalka iyo midowga murashaxiintu waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa barnaamij si nabadgelyo ah ku dhaca iyadoo dawladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed afar dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaharaadkii qorsheysnaa maalinta jimcaha ee ku beegan tahay 26ka Febraayo 2022 oo abril barnaamijka dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood waxaana loo xilsaaray guddi wada jira waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wada hadalladoodu ay sii socdaan aba la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah afayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Macallimo iyo kaasi aha oo akhrinayay qoraalka heshiiska ay gaareen xubnaha midowga musharaxiinta iyo waliba xukuumadda xilgaarsiinta oo hurkacay Ra'iisul Wasaare Roble heshiiskan ayaana waxa uu sababay in maanta jimca ah uu baaqdo dibna loo dhigo barnaamijkii toddobaadkan ee abaabulayeen xubnaha midowga musharaxiintu ay cilaamiyeen waqti hore dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkeysanaya in xukuumaddiisa xilgaarsiinta ay ka go'an tahay qabashada doorasho waqtigeeda ku qabsoonta asagoo sidoo kale bogaadiya heshiiskan hadalka Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa ka horreeyay xilli beesha caalamka shalay ay kula kulmeen xafiiskiisa ayna u soo bandhigay Ra'iisul Wasaare Roble inuu qaato doorkiisa hoggaamineed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Masar Roble ayaa aad loogu dhaliilayay inuu aad u yartahay doorkiisa hoggaamineed arrimaha la xiriira doorashooyinka halkaas oo markii hore isku haysteen madaxda waa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo iyo waliba xubnaha midowga musharaxiinta oo ayna aad u saluugayay in madaxweynuhu waqti uu ka dhammaaday inuu hoggaamiyo arrimaha doorashooyinka ayagoo mar walba ka doorbiday in xukuumadda xilgaarsiinta ay sharciyad ahaan u leedahay hoggaaminta arrimaha doorashooyinka oo Ra'iisul Wasaare Roble tiro dhowr jeer hore loo soo bandhigay in door firfircoon uu ka qaato
taariikhna uu sameeyo marka loo eego fursadaha hadda hor yaala Masar Rooble oo xukuumaddiisa madax gaarsiina ra-iisul wasaaraha oo xalay khudbad ka jeedinayay markii lasoo gabagabeeyey saxiixa heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorasho xora, asagoo sidoo kale uu sheegay in xukuumaddiisu ay la daalaa dhacayso xaalado badan oo dalka ka jira ay qayb ka tahay xanuunka COVID-19. mudaaharaad nabadeed waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in cidii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo. Inta dhimanna insha Allah aan dhaxdu xirano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysnaydeen. Insha Allah, Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad ku sii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah, way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada, inta naga maqan dhammaan, inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirina aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinacayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo, cudurkaana aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaano, afka xirano, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro marka aan u soo wada jeesanno. Waxa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koronaha ugu horreeya waxa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la-aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la-aan ku dhici doono maadaama uu jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan u soo wada jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabada saddexaad ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaale usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahad. Haddaba dhinaca kale, midooda musharaxiinta waxay sheegeen in heshiiska ay la galeen xukuumadda xilgaarsiinta uu ku kooban yahay oo keliya banaanbaxa, laakiin uusan qayb ka ahayn arrimaha la xiriira doorashooyinka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhammaystiray warbixintan. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahinayay heshiiskii xalay Muqdisho ay ku wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa sheegay in keliya uu ku kooban yahay weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale rasaasta lagu furay dowlad baxayaashii midooda musharaxiinta xubna ka mid ah oo marayay isgoyska kilomiitar 4 ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiskaas uu ku saabsanaa banaanbaxii lagu waday in maanta uu ka dhaco Muqdisho, laakiin dib loo dhigay, iyo sidii xukuumaddu ay qayb kaga noqon lahayd inay sugto amniga dadka soo banaanbaxa haya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu caddeeyey in marnaba aan laga wada hadlin arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo midooda musharaxiintu ay hore u caddeeyeen. Haddii si nabad uu ku dhici karo oo dhibka uu yaryahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, midooda musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii, saaka ayaan sii dayna war saxaafadeed ama position uu ku cad yahay. Mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka oo aan la wadaagnay beesha caalamka oo nuu dhex jirtay annaga iyo
dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta. Mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo, wayna ka cudur daaratay xukuumadda. Runtii arrintaas wayna ka tacsiyeyeen, inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo askareynta ama ciidamaynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laysku soo diyoodbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyo ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii midooda musharaxiinta warqadaas haaka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka, maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta, way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelayna ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha midooda musharaxiinta oo runtii iyaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeena taagan, gadaasheena taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kala tirsnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray inaan u bixino oo dadkeena u soo celinno ayaan rajaynaynaa. heshiiskan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda oo sii socdo iyadoo loo gudbi doono arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen midooda musharaxiinta ka qaybgalka shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. haddaba dhinaca kalena, beesha caalamka qoraal ayay kasoo saartay heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay heshiiskii ka koobnaa 6 qodob ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya, kaasoo lagu cadeeyey in xukuumaddu raalligelin ay ka bixiso guddi baaritaana u xilsaarto wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo jimcihii hore aan kasoo gudubnay. sidoo kale heshiiskaas waxaa lagu cadeeyey in dib loo dhigayo bannaanbaxa midooda musharaxiinta ee qorsheynaya maanta Jimco ah inuu ka dhaco 26-ka Febraayo magaalada Muqdisho, waana tallaabo kale oo ay soo dhaweyneyso beesha caalamka sida lagu yiri qoraalka. beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si diiran u soo dhaweyneysaa heshiiska ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobli iyo hogaamiyaha galmudug ee kan Hirshabelle ee gobolka Banaadir iyo golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, oo tallaabo wanaagsan ayaa lagu yiri qoraalka. qoraalka beesha caalamka ayaa intaas waxay ku daray in saaxiibada beesha caalamka ay bogaadinayaan tallaabooyinkan tan oo dan u ah muwaadiniinta reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku boorinayeen dhammaanba dadka ku lugta leh inay sii wadaan ka qayb qaadashada arrimaha la xiriira wadahadallada iyo in sidoo kale la qabto doorasho xor ah oo tanaasulan la muujiyo iyo niyad wanaag. beesha caalamka ayaa door aan qarsooneyn ka ciyaareysa isku keenidda dhinacyada Soomaalida ah ee heshiiskan ku ahayn qabashada doorashada dalka, waxaana maalmihii dambe gadaal ka riixayay qabsoomidda kulamadan ee ah in mucaaradka iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta ay ku kulmaan Muqdisho ay ahayd mid beesha caalamku ay waqti badan gelisay. walwal iyo cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho inta aan la gaarin heshiiskan, maadaama mucaaradku ay iclaameen bannaanbax, halka dowladduna ay sacad u diiday in la dhigo bannaanbaxaasi. waxaana laga cabsi qabay isku dhacyo kaloo hor leh in magaalada Muqdisho ay marti geliso, laakiin waxaa muuqanaysa in heshiiskan meesha uu ka saarayo walwalka iyo cabsidii badnaa laga muujinayay. dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa sheegay in tanaasul badan ay ka sameeyeen heshiiskii safgaradka ee xalay dhacay. xasan sheekh iyo shariif sheekh axmed waxaa labaduba ay sheegay in muhiimadooda ay tahay qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo sidoo kale sheegay in aan la joogin waqtigan isjuujuub ama handadaad laga gudbay, dalkuna waa cagahu saaray marxalad dimuqraadiyeed sida ay yidhaahdeen. isjuujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan kura colaad wax ku raadin intaba ma jirto. dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku yiraahdaa xanafta,
waayi walaalnimada isqadarinta istixgelinta isunuglaashaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanmaalnay horay, haddana waa ku sii caanmaali doonaa haddii aan la yiraahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wadahadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jaheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay. Haddii aan la yiraahdo iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahi mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari kara xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad waagaag. 20% sare ayuu usii kacayaa xanuunka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Cudurkan ayaana u muuqanaya mid soo laba kacleeyay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinada maalinlaha ah ee kaga xog warramayso xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey, waxaana muuqanaysa in 24 saac ugu dambeysay xanuunkan aada ugu sii fidayo caasimada oo dhan. Xanuunkan ayaa waxaa laga baaray 1,078 qof, waxaana laga helay 138 qof iyadoo xaaladihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey magaalada Muqdishona ee sida muuqata warbixintan ay sare u sii kacayaan. 117 xaaladood ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo Somaliland laga diiwaangeliyey 10 kiis, Koonfur Galbeed 6 kiis, Hirshabelle 3 iyo Galmudug 2. Waxaana muuqanaysa diiwaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho in aada ugu horeyso marka loo eego cudurada dadka ku dhacaya oo 117 qof keliya laga helay 24 saac ugu dambeysay magaalada Muqdisho, waana tiro weli aada u sarreysa marka loo eego. Sidoo kale 89 ka mid ah dadka laga helay xanuunka waa rag, halka 49 kalena ay yihiin dumar. Waxaana guud ahaanba dalka laga xaqiijiyey dhimashada 5 qof 24 saac ugu dambeeya, 1 qof se waa ka bogsaday xanuunka. Tirada guud xaalada COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 6,687 xaaladood, iyadoo 3,784 ay ka bogsadeen, halka 2,320 qofna ay u geeriyoodeen tirada geerida inta u dhimatay. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda ayaa muujinaysa in xanuunkan oo soon ugu sii fidayo caasimada oo dhan. Ugu dambeyn, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Amnesty International ayaa warbixinno ay soo saartay. Waxay ku sheegtay in 100,000 qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn in ciidamada Eritrea ay bishii Novembar sanadkii aan soo dhaafnay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ah ee Erada Ahum ee waddankaasi Ethiopia intuu socday dagaalka gobolka Tigreega ka dhacaya. Hay-adda waxa ay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dembiyo badan oo dagaal oo xasuuq ah. Waqtigan waxay sheegeen in ay sameyn doonaan baaritaano badan. Dowladda Ethiopia ayaana weli ka jawaabin warbixinta Amnesty International ee Khamiistii shalay ee soo saartay. Goor hore ayaa hay-addu sheegtay in baaritaano badan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in gobolka Tigreega uu ka dhacay xasuuq dhanka bini'aadamka. Dilal aan sharci waafaqsanayn iyo duqeymo aan loo meeldayin ayaa laga geystay gobolka Tigreega, iyo baab xoogan oo loo geystay iyo tacadiyo iyo hay-adda Amnesty International sheegtay, kuna eedeysay ciidamada Eritrea inay ka geysteen gobolka Amhaarida kadib markii ciidamada Ethiopia ay gacan ku siiyeen qabsashada magaaladaasi. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxnaha. Waa nageenta.